جنرال عبد الرحمن محمد توري oo kamid ah musharaxiinta u tartamaya qabashada xilka madaxweynaha maamulka galmudug ayaa maanta si heer sare loogu soo dhaweeyay magaalada dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka galmudug. Soo dhaweynta musharax ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka galmudug, guddoomiyaha caasimadda, qaar kamid ah dhaqanka iyo bulshada qaybeeda kala duwan. Soo dhaweyn kadib munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha garoonka ayaa waxaa ugu horreyntii ka hadlay guddoomiyaha degmada dhuusamareeb ahna duqa caasimadda galmudug macnuur cilmi cabdulla iyo qaar kamid ah dhaqanka ka soo qayb galay soo dhaweynta. waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan soo dhaweynay musharax dowlad goboleedka galmudug mudane tuur yare. waxaan leenahay ku soo dhawow caasimadda dowlad goboleedka galmudug, gacmo furan iyo qalbi furan iyo bulsho ku heelloon ku soo dhawow, dalkaaga ku soo dhawow, dadkaaga ku soo dhawow, himilooyinka aad u waddo siyaasadeedna adigaa u sheegi doona. annaguna waxaan ku leenahay allah ku waafajiyo, allahna ku gaarsiiyo halka hamigaaga uu damcayo, allah ku gaarsiiyo aan ku leenahay. waana ku soo dhaweey. ugu dambeyn waxaa munaasabadda ka hadlay musharax madaxweyne galmudug jenaraal cabdiraxmaan maxamed tuur yare, waxaanu ka hadlay waxyaabaha uu qaban doono haddii uu ku guuleysto xilka madaxweynaha galmudug. waxaan idinkaga mahad celinayaa dareenka aad muujiseen. waxaan rajaynayaa inaan arki doonno galmudug oo sidaan ka duwan. galmudug oo garoonadeedu ay la mid yihiin garoonada caalamka, caasimadaheeduna la mid yihiin caasimadaha kale, galmudug oo ifaysa, amni ah, horumarsan, waxayna ku imaan kartaa inaan gacnaha isqabsanno. annagana waxaan ku soconnaa, dariiqa aan ku soconno waxaa weeyaan inaan galmudug u heelinno. waxaan rabnaa galmudug inay nagu midowdo, waxaan rabnaa galmudug inay amni nagu hesho iyo xurayn, waxaan rabnaa galmudug inay nagu horumarto. qorshe ayaan ka leenahay, qorshahaasna waa soo bandhigi doonaa. aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh. waa u mahad celinayaa xildhibaanada faraha badan ee halkan ka soo qayb galay soo dhaweyska maanta iyo nabadoonnada, iyo si gaara ayaan ugu mahad celinayaa. waxay soo qabteen galmudug, meel fiican ayay soo gaarsiiyeen nabadoonnadu, waxay noo dhiseen baarlamaan. si kastoo laysku haysto maanta baarlamaan dhaarsan ayaan haynaa oo mar dhow guddoomiye dooran doona. waxaan rabaa inaan halkan uga hambalyeeyo baarlamaankaas noo soo baxay. waxaan rajaynaynaa aayihii galmudug ayay gacanta ku hayaan, qalinkooda ayay maanta ku jirtaa, inay galmudug u heeliyaan, galmudugta cusub inay u heeliyaan ayaan rajaynaynaa. imaatika musharax ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan la filayo inay ka dhacday magaalada dhuusamareeb. doorashada guddoomiyaha baarlamaanka galmudug ayay ku sugan yihiin inta badan musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha maamulka galmudug. Waliid Macalin Xasan, wararka warbaahinta Dalsan, dhuusamareeb.